dcr binlio oo ah khabiir wax ka dhigi jiray jaamacadda bitsburg una qaabilsan baaritaanka dawooyinka ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala ross township oo dhacda waqooyiga magaalada pitsburg ee cariga dalka mareykanka khabiirkan oo inta aan la dilin qarka u saarna in uu uh, hindiso daawo wax ka tari karaysa cudurka safmarka ah ee coronavirus ayaa sida ay sheegeen ciidamada booliskuu meydkiisa laga helay gurigiisa waxaana dilkiisa loo adeegsaday xabad inkasta oo aana ciidamada booliisku faahfaahin dheeraada ka bixina sida uu dilkaasi u dhacay haddana waxay sii hordhac ah u sheegeen in ninka dilka geystay iyo khabiirku ay aqoon isu lahaayeen sida ay u badan tahay maamulka jaamacadda bittersbourg ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin warka dheilada leh ee sheegaya in la dilay khabiirkoodii dhinaca baaritaanada dawooyinka ee doctor bing wuxuu ku dhowaa helidda dawada cudurka coronafirus waxaanan ku dadaalaynaa inaan dhammaystirno dadaalkii uu bilaabay ayaa lagu yidhay war-saxaafadeed ay soo saartay maamulka jaamacadda pittersburg oo uu ka tirsanaa ninka la dilay